xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ayaa si weyn ugu kala aragti duunaaday xuska 18 May iyagoo qayb ka mid ah ay soo jeediyeen in la soo hormariyo isla markaana lagu soo beego 15 bisha May sida warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa ay nooga soo diray wariyahayaga Faisal Maxamed Aadan FIFA in ka soo hormarinayna maalinta bisha barakeysan ee Ramadaan waxaanu dabaldegayna u soo rareyna maalinta bisha Ramadaan ka horreysa taas waxa weeye dadweynuhu waa inay u fahmaan maalintii qarannimadu waa halkeedii tan intii ka dambeysay markii dhawaaqaasi warbaahinta mariyeen xubnaha gudiga qabanqaabada xuska 18 May ay waxa si weyn isu soo taray afkaarta iyo sidoo kale aaraada shacabiga iyo xisbiyada ku kala duwan ee ku aadan xuska 18 May in maalinnimadkeedii loo daayo oo ku beegan maalinta labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo in hore loo soo dhigo 15 bisha May xisbiga mucaaradka wadani ayaa qabay in 18 May xilligeeda loo daayo isla markaana lagu beddelo arrimo kale oo khayriya sida uu shaaciyo xogeyaha guud ee xisbigaasi Khadir Xuseen Cabdi isagoona dhanka kala ganafka ku dhuftay go'aanka xukuumadda ku aadan in 15 May la dabaaldego qiyamka islaamiga qiyamkeena iyo akhlaaqiyadkeena islaamiga xukuumadda mas'uul ba ka saaran maalin kasta minute kasta daqiiqad kasta inay ilaaliso oo ay ka warhayso marka anagu uma aragno 18 May in macaasi la sameeyo waanan ka soo horjeednaa 18 May waa inay noqoto maalin dadku farxo ku farxo in guusha maalinta la gaadhay 72 sano ka hor sidoo kalena dadku isla xisaabtamo oo yiraahdo 72 ka sanadood maxaynu qabsanay halkeynu gaadhnay waxyaabaha aan ka soo hadlayay qodob qodob laysu dul taago laakiin tiisa aanay noqon twis iyo maxaan ku dhahdaa munaasabada lagu dhaansa aanay noqonin marka runtii waa nasiib darro in xukuumaddu ay u fahamtay in maalmaha kale fusuq la sameyn karo oo ay tiri bisha Ramadaan baanu kala soo cararaynaa bisha Ramadaan nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaaladii ugu adkaa bil Ramadaan buu galay marka hawlna bil Ramadaan lama joojiyo wixii shaqo ah oo shaqo kaaga baahan bil Ramadaan lama joojiyo bisha Ramadaan waa la shaqeeyaa waana la cibaadaystaa marka xaqiiqatan annagu arrinta khalad weyn baanu u aragnaa 18 May ayaanannu xusi doonaa si helo ilaa yowmuna maalinta aynu maanta joognay ee maxaanku dhahdaa 72 sano kadib qorshe qoran oo tafatiran oo dejisan oo siyaasada arrimo dabadeeda oo Soomaaliland leedahay oo ay ii sheegi kartaan ma jirto marka waa inaan isweydiinno maxaynu qabanaynaa maxaa aynu sameyn weyneyn u dejin weyneyn qorshaha aynu sameyn weyneyn marka hadii la yiraahdo munaasabad weyn baanu qaban doonaa oo magaalada Hargeysa iyo gobolladaba wixii ka suurtagal lagu qaban doono laakiin mucdeeda lagu qaban doono magaalada Hargeysa dadka aqoonyahankan ku casuumi doono lectures laga sameyn doono ku saabsan siyaasadeena arrimaha dabadu halka ay taagan tahay iyo anagu tala ahaan waxaan u aragno inay dariiqa ay tahay inay qaadato xisbiga mucaaradka dhigooday u cid ayaa iyaguna mowqifka ka duwan qabayaguna aaminsan in 15 May ay haboontay isla markaana xilligan la qaban karo dabaaldega xuska 18 May Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbigaasi aana kusimaha gudoomiyaha ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay xisbiga u cid waxuu sidoo kale xukuumadda ku dhalilay inaanay kala tashan mowqifka ay qaatay ee 15 May isaguna dhanka kale xusay in kala qaybsanaanta ka timaada waxaad ogtihiin 18 May 2010 waqtigii doorashadii madaxweyne Rayaale u galayay lama xusin duruufo kray siyaasi waddanka markaasi ka jiray waxaad ogtihiin 18 May 2017 oo xukuumadii madaxweyne Siraay madaxweynaha ka ahana lama xusin sababta loo joojiyeyna waxay ahayd dhibaatadii abaarta baahsani ay dadkeena iyo dalkeena soo gaarsiisay maanta 2018 waxay ku soo beegantay bishii xurmada lahayd ee Ramadaan ee barakeysnayd bishaasi oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala khasaais gaara uu siiyay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala markii uu ka hadlayna acmaasha kale Ilaahay loo qabto dhan Ilaahay si gaara ayuu Ramadaanta ugala soo dhaxbaxay waxna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala yiri as-sawmu li wa ana ajzi bih soonka anigaale anigana abaalmarinta bixiya marka culimadu halka fasiray waxa ku fasireen acmaasha Ilaahay waa doomadiisa ku waajibiyay
intooda badan waxa la arkaa ama bilaadanku arkaa iyagoo ficil u sameeyay sida salaad oo kale laakiin soonka qofku inuu soomaan yahay inuu soomaanayn cidda kale haatay ee og ay ma kaniisatay waa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka bisha ramadaanna inagu distoorkeena jamhuuriyadda Soomaaliland qorayo ama ay qodobka koobaad ay tahay wax kasto oo sharaacada islaamka ka hor imanayo wala xaaratinimeeyay wax kasto dalkeena yaalana sharaacada ayaa ugu weyn marka maadaama ay ramadaan ku beegantay 18kii May lama odhanayo la xusin laakiin waa la soo hormariyay oo taqaddum baa lagu sameeyay waxa la yiri hal la xuso 18kii May marka wax allaale wax dhibaato ku jirtaa ma jirto in xukuumadu ay ka tirsatay go'aankan ay gaadhay markii intaanay ku dhawaaqin waaniga ku sheegayo kale mushkiladaba waxay nagu keenay oo maanta xisbiyada qaar kood inay ID May ay raadaan 18kii May annagu sideedaan wax u sayna waa go'aan xukuumadu kaligeed qaadatay way marka maalin qaran iyo dalta iyo waxa weeyaan maalmaha qaranka leeyahay iyo mowqifta siyaasiga qaranka leeyahay ma hamid xukuumadu kaliya qaadan karto maxaa annagu xisbi ahaan u jirnaa maxay goleyaasha sharci dejintu ka shaqeynayaan markay fulinta kala haati ay kaliya degta saarato marka nagalamay tashan maadaama ay noona nagala tashan qalad laguma saxay annagu maalinta qaranka eegayna waxaanu qaadanay in loo diyaar galoobo 15kii May 18kii May xuskeeda bisha Ramadaan ka dib loo diyaar dabaaldega xuska 18kii May ayaa sidii looga bartay aan xilligan looga dareemayn deegaanada Soomaaliland iyadana inta badan jidadkii sidoo kale magaalooyinka ay si weyn u harqin jireen calamada iyo astaamaha calanka Soomaaliland ka kooban yahay walow muddada ka dhay ay tahay mid diyaar garow xoogan ka hor la sii samayn karay markaana shacbigu is diyaarin karaan oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.